halkani waa wadani news. Weli waxaa sii socda ka hadalka iyo cambaareynta qaraxyada ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne 23kii bishan oo ay ku dhinteen dad 50 qof kor u dhaafaya 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ugu dambeeyey xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo si kululu cambaareeyey weeraradaasi argixiso oo mas-uuliyadoodu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Weeraradan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya doorasho ay ka jirto oo su-aalo badanna laisweydiinayo awoodda sii kordhaysa ee Al-Shabaab ay u leeyihiin fulinta weerarada. Wariyaheena V O A Muqdisho Xuseen Abuubakar ayaana warbixintan kasoo dirtay. weeraradii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda sheegatay ururka Al-Shabaab, laguna dilay 50 ruux ayna ku dhaawacmeen. Tiro 100 qof ka badan ayaa walaac iyo niyad jab ku abuurtay qaybaha bulshada iyadoo si weyn loo hadalhayo dhacdooyinkii dhacay arbacadii saacada isxiga. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweyneyaashii hore, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday xerada Afisyoni ee u dhow garoonka Muqdisho iyo qaraxyadii Beledweyne labada dhacda ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, hase yeeshee aysan marnaba ka horjoogsan doonin xaqiijinta in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin dad badan oo ka mid ahay siyaasiga Cabdi Barre Jibriil, horeyna uga soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, ayaa rumaysan in wixii dhacay ay calaamad u tahay heerka uu gaarsiisan yahay amniga dalka oo aan la dhayirsan karin. Waxaan marka hore halkan tacis ugu dirayaa dadkii Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo dad shacab isugu jiray oo ku gooriyooday magaalada Beledweyne iyo weerarkii kale oo ka dhacay xarunta Afisyoni ee Muqdisho. Runtii su-aashaas ah maxay calaamad muujinaysaa? Waxay muujinaysaa dalka meesha uu marahaya 5 sano iyo waxa dalka maanta ku dhacay, iyo madaxweynihii maanta yimaada meel uu ka qabto amniga ayna jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale oo dalkan amniga ka dhacay hay-adaha amniga oo u xilsaarnaa baa iskale. ciidanku waa kala qaybsan yahay, ciidanna waa ciidan difaac, ciidanna waa ciidan amni. Calaamada ugu weyn waxay tahay dalku inuusan lahayn wax hay-ada amniga haba yaraatee inuusan lahayn. Hay-adihii amniga oo la rabay inay waxaan ka qabtaan meesha waa ka bixin, khaasatan hay-adii sirdoonka oo ugu muhiimsanayd oo dalkan wax ka qaban lahayd oo sirtooda ogaan lahayd, iyana meeshii waa laga saaray, sistemkeeda dhan baa laga saaray. Marka calaamada waxay muujinaysaa dalku 99% inuusan ahayn dowlad rasmiga oo laisku hadleyn karo ama hoggaan qaran Soomaaliyeed laisku hadleyn karo midna aanay jirin. Mar haddaan la xisaabtan jirin oo hay-adihii dowladda cid la xisaabtamaysa jirin oo aan meeshii hay-adihii sirdoonku ka baxay ay dhammaantood meesha ka baxeen, taasaa waxay keentay dalku inuu amnigiisi fowdo isu bedelo. Calaamadaasi marka muujinaysaa calaamadu waxa weeye dalkan inuusan lahayn wax sirdoona iyo waxeeda amniga inuusan lahayn meel kale ayaa laga raadinay, taasna mas-uuliyaddeeda dadka madaxda ah oo mas-uulka ka ahba mas-uuliyaddeeda iskale. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dalku uu ku jiro xaalad doorasho ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday Muqdisho iyo Beledweyne? Waa kan Jeneraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarsho oo aqoon u leh arrimaha amniga iyo siyaasadda oo sharaxaya. Seyrum, su-aashaas waxaan u malaynayaa arrintaas waxaa sabab u ah isku xirnaan la-aanta madaxda sare ee dalka xagga doorashada, siyaasadda iyo amniga. Arrintaas ayaa waxay saamaysay ciidamadii amniga shaqada ku lahaa. Haddii aanay madaxdu isku ujeedo ayna ciidamadu isku ujeedo ma noqon karaan, amarro kala duwan ku soo dhacaya. Sababta keentay in maalin gudaheed laba dhib ka dhaco Hiiraan iyo Xamar waa isku xirnaan la-aanta madaxda sare ee dowladda xagga doorashada iyo xagga siyaasadda. Ciidankiina iyada ayaa saamaysay. Waxaan qabaa waxa keenay meelahaas labadaa in wax ka dhacaan. Geed baa yiraahdo masaari haddaan gobolkay kugu jirin ima goyseen. Marka dad ayaa u fududeeyey aan muxuu ahaayta arrintaas aan anigu aaminsanahay iskama geli karaan dadku meeshaas. Marka waxaan leeyahay
sababta keentay waa isku xirnaan la'aanta madaxda ciidamada saameynaysa amarada kala duwan ee soo baxaya ciidamada. Marka si gaar ah waxaan u leeyahay amniga dalka iyo dadka arrinka mas'uulka ah, Ilaahay kasoo ka shaqeeya, siyaasadiyaan idin gelin, wanaaga ka shaqeeya, horumarkana ka shaqeeya. Siyaasaddu way timaadaa, wayna tagtaa, laakiin idinku waa aad joogaysiin. Waxaan leeyahay marka shaqada aad leedihiin laba jibaar, adinkoo ku mahadsan adinka ciidamada iyo madaxdoodaba aad aad u mahadsantihiin. Golaha ammaanka qaramada midoobay iyo midooda Yurub oo sidoo kale si wada jir u cambaareeyay weeraradii dhacay ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii arbacadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo ay ku dhinteen dad badan oo ay ku jirto Allaha u naxariiste xildhibaaneed Aamina Maxamed oo xildhibaan hore ahayd, haatanna u taagnayd baarlamaanka soo socda. Si kastoo yahaato, weeraradan dhacaya ayaa ku soo aadaya xilli hay-adaha amniga ay bixiyeen digniin dhanka amniga la xiriirta. Walow dhinaca kale ay tani su'aal gelinayso wada shaqaynta hay-adaha amniga dalka iyo habacsanaanta jirta. Seynaba Bukar, VOA, Muqdisho.